வந்து நீங்கள் waxaa islaan kadib waxaa rabaa maanta inaan waxyaabo badan idiin sheego oo naftayda maanta iyo aniga iyo shaydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo wax kale ma aha fiidiyoga waxaa rabaa qof walba oo islaam ah ama qof walba soomaali ama qof walba fiidiyoyadeeda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inuu maaragtay aa u geysaan iyo weliba dadka youtuberada ah iyo youtuberada isticmaalaan marka horta maanta saaka markaa soo kacay jadwal ku soo kacay haddaba adidu weyna jadwal kale ayaa ku jiraa codsigaas aan wato maanta inaan waxaan rabaa adinkana ilaahay ina igu garab gala adinka ducaa igu duceysayn ilaahay maxaan ku raada yesu uu maaragtay igu naxariisto dembdhaaf la iga dhigo la cafiyo adinkana ilaahay da cafiyo waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay kulleyto ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama ebkii fankiisu saasuu yahay wuxuu kulleyto ilaahay raalli ka yahay bataata ma aha maanta waxaa rabaa inaan isdii sheego inaan bataatan wixii la dhahayo fan ama ha noqdo fanaannimo aan ku hiiso hees aan qaado ama meel aan ka hiiso ama maxaan ku raadaaye hees dambuun qaado inay bataata halkaa iiga egaata oo aan noqdo adigaan idaawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho insha allah fankiiga hadda kor waa idii sheega waxaan dadaa fanka waa ka baxayaa mardhow laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay wuxuu kuleeyay maya ayaan iska yara joog kadib waxay maya meeshaan yartaad ka shaqaysati ka shaqayso lacagtaadan iska haysayso iska gurguro kadib waxawaa ayaan markaad joogto iska dhaaf intaas sano anig fanka mar hore ayaa nacay laakiin maanta alxamdulilah xilli ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go-day weliba si cabsiila uga soo goda ayay tahay sababaha jirana idin sheego waa idin dhahay fanka waa ka baxayaa laakiin waxaan rabay qofku horta naftu kulama tashato naftu tii aheyd kulama tashato maanta yaad joogtaa beriyaa lagu wadaa adduunka ilaahay maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay waxay adiga saacado ka hor adiga ay aheyd markaa soo kacay wiil baa isoo wacay wiil markuu isoo wacay ugu yiri heblaaya mataqaana ahaa gabar waxaale meeshaynay joogtay meesha aniga ka heesay geeskeygii ku ciyaaraysay ilaah baa ku dhaartay anaa heesay iyadana geeskeygii ka ciyaaraysay gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay wallaahi wabillaahi watallaahi waxay ila noqotay waxay ina noqotay dee waxaan caadi ahayn waan aamini waaye waxaan ku yidhi warma gabadhi markay meesha xale kasoo baxday dhimatay maya hadday dhimatay xaggee ku nimatay gabadhi waa gabar walaasheena waa gabar dad badan ay yaqaanaan ilaa hadda aniga beenku diima sheegaayay gabadhi waxaa la yidhi jirkeedii waa googo-ay ma la arkayo ilaa hadda anuun aaminsanin qalbigeyga aada buu u cabsanayaa wuxuu u cabsanayaa waxwaaye waa wacay xitaa wiilkii waxaan dhaa nambarada ii soo dir wiil kaleto oo meesheeda imaa jiro dadka keenkeeni jiro taksiila ilaa hadda wiilkaas magaciisa waba saa laii sheegaya laakiin anay muuqiisay inaan garanayo waa garanaysaa laigu dhaa laakiin magacii maybe dad badan oo ani waxaa jira aan muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin laakiin gabadhan gabar aan caadi u garanayay ayay ahayd waxaa lee horta ilaahay ha u naxariisto adinkana usoo duceeya